deeqdan oo isugu jirta geel xoolo kaloon dar timir biyo iyo agab kale ayaa waxa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan degmada Oogo ay soo gaarsiyeen dad isugu jira qurbajoog iyo qolqol joogba waxana agabkan loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee heeganka ugu jira ilaalinta nabadgelyada dalka ugu horeynba waxa deeqdan la soo gaarsiyay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka warbixiyay Caasha Faarax, Raxma Saleban, Canab Cabdi iyo Faadumo Cismaan oo loo soo wakiishay inay agabkan gaarsiiyaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan degmada Oogo waxaan u sidnaa deeq maxay haytay hablo dalka dibadiisa ku maqan iyo dalka gudihiisa ba jooga oo kamid ah hooyoyinkii ee ururkii SNM iyo hablo kale oo Sweden jooga iyo Ingiriiskaba ayaa noo soo kishay deeqda anana waxaan ku wareejinay ciidanka qaranka ciidda hore jooga ciidda horo jooga maxay tahay guutada sideedaad ilaahay baa mahadle ilaahay subxaana wa tacaala intii la soo baxdayna khayrkeeda ha siiyo intii maxay haytay loo geeyayna ilaahay shifa ha uga dhigo ilaahay subxaana wa tacaala dadka la soo baxay ee mucsiraadka xoolaha ilaahay maxay tahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro tii ugu dambeysana ma noqonayso ciidankayaga qaranka waan taageeraynaa marka iyagii horeba anagu dumarkii SLM baanu hayna ururkii SLM la odhan jiray waxaanu ahayn markii horeba urur dhisan baanu ahayn gruub la yidhaahdo faqaar xira gruub baanu ahayn oo dal iyo dibadba jooga oo hablo isku xidhana waan caawin jiray markii horeba inkastoonan ciidanka wax hore aanan ku caawin haddana dadka masaakiinta wixii dee ilaahay nooga nasiibo waanu qaar xitaa waalan baanu soo qabanay oo noo xidhan marka agoomaha laga dhinto waanu caawin jirnay alxamdulilaah sidaa idiin sheegaysana hadda waxaa iskale anaguna dee wixii talkayga waan ku biirnay hablo dibadda ku maqan oo muxsiniina baa soo diray xoolaha kan badidooda annana italkayga wixii dee aan heli karaynay waanu ku darnay ciidanka waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo oo ha taageero alxamdulilah ilaahay baan ugu shukri dhaqaynaa inaanu maanta aanu guutadii sideedaad joogno oo aanu waxay aanu sidnay aanu keenay waanu u mahadnaqaynaa ilaahay iyo hablaha adduunka noo soo dhiibay iyo ku xayay aanu ku daray haddaanu gruub nahay iyo haddaanu hablaha muxsiniinta ee wax nagu soo kordhiyey bay yihiin halkaa waxaanu keenay 70 aadhiya waxaanu keenay 5 geela 100 kartoon oo biya 30 kartoon oo biskud kaluuna 50 kartoon oo timir ah haddii ilaahay ku rooyay 4 buntoodood oo baxa haddii ilaahay ku rooyay 4 buntoodood oo baxa 15 dirsin oo surwaali nagasiya iyo garma haddii ilaahay ku rooyay kartoon gaaban oo ah bahalkii shampooya halkan maxaan kugu dhaadaayay deeqda aanu sidno dal iyo dibadba waanu iskaga soo daray waanu isa soo xilqaanay maxaan kuda annagana qayla naguma yara marka waxaanu halkaa aanu aanu u keenay xoolo wax nool iyo wax kaloo alaababa waxaanu ku wareejinay ciidanka guutada sideedaad waxa iyaguna goobtaasi ay kula wareegeen agabkan la soo gaarsiiyey ka hadlay qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliland iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo garab taagan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si gaarana ugu mahadnaqay haweenkan maanta soo gaarsiiyey deeqdan isugu jirta xoolaha kaloonka dharka iyo timirta hablaha noo yimi ee dalka dabadiisa ka yimi ee aad iyo aad loogu soo hambalyeeyey waan ugu mahadnaqanaa wax sakaysidaana waa laga qaatay ilaahay hablahaas sharaf ay leeyihiin ilaahay sanadiyo maluggooda ilaahay siiyo aad iyo aadbaan hablaha ugu mahadnaqanaa wadal Soomaalilana kuwa naga horeeyana aad iyo aad baan iyagana inaanu dalkii Soomaalilan wixii ka maqan soo celinno cudud cidinno ku soo celinno aad iyo aad baan anagna guusha iyo garabka baan ku waxaan mahad celinayaa hablaha mujaahidiinta iyo hablaha qurbajooga iyo qulqulajooga ay ka mid tahay Sweden Ingiriis UK Jarmalka anoo ah taliyaha ururka saddexaad ee guutada sideedaad waxaanu kala wareegnay agab wanaagsan oo ay ciidankooda qaranka isugu barbartaagayaan aadna waa u mahadsan tihiin dumarka iyagu way ku mahadsan yihiin iyo dhammaan shacabka Soomaaliland ee taakulinta nala garab taagan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland siiba gaar ahaan dumarkii mujaahidiinta ee hore asalkoodii iyo hablahoodii iyo hablahoodii iyo caruurtoodii ayaa waxa ay noo sidaan iyo dumarkii kala jooga dibad iyo gudaha kala jooga
وحلو كيلو لنو قد غير مانتا او اي تاريخ طايشان بشي سيالات لبدا كوريا صدح يلا باتكا شن نيفو جيلا اي تطبات العليا عاد اي عاد بردك محلقنا وحلو لو كيلو بيو كلون الالم سلا على مهد القرمان الالم سلا على محمد اي بسكت مركا انت ما عاد بردك محلقنا ظلوا ورد كفر الله مرة هورية مرضى موينة الإنسان لو صوتان إلا تعيدك إلا تاقرتان إلا تقرد قرب استاقتان ووحل لديك باهي لا جساه الخير وجساك الله خير رضي الله نعم سأل على محمد وعلى آل محمد وحن ما أنتكو فرح سنهاي هبلها متشاهدين تا ومواطنين تا عيدا كودي هنتيدو دي دوني اندي قريان اني حلوق سو إيبيان إيو كوة دبادك عاوين أيبا إيو اسكميدا وجدد أي كلا إني وحوين عيدا كودو قرب هلو أي فعل كوكرديان هبلها سوها بلا قاليا هبلها سوها بلا هرسو هالقمي وانو قرانينا نقو أنا وحنا هين رياب رعاها وأن قرنا يا آدي آد بنو مه سنتين بنو لنا هاي وحنا لنا هاي عدنا بالغ ما هيسان عيدا كيني أو قرتين إن كنت تاجرتان إن فعل وجي بسان إن إسكو قرب داكتان أيوم بينكو كل في إن هنتي تدين كوب حسان إذن كي هبله هنا بقى آدي آد بنو مه سنتين آدي آد بنو مه سنتين وحنا إذن كي قرسينا هنا عيد كستان وإذن كي قرسينا هنا أيان لي عبد الله CBA TV مقالة برعو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز كايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121